iyadoo maanta ay ku beegan tahay 3 May maalinta saxaafadda adduunka, ayaa xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta NUSAJ Cumar Faaruq Cismaan wuxuu hambalyo diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u diraynaa hambalyo iyo bogaadin anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta ee ururka qaranka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSAJ. 3 May ah maalinta saxaafadda, xorriyadda saxaafadda adduunka, waa maalin taariikhi ah oo la xasuusto dhibaatada saxafiyiinta Soomaaliyeed loo geysto, gaar ahaan guud ahaan saxafiyiinta adduunka. Waa maalin la xuso wanaagii iyo horumarkii ay sameeyeen bahda saxaafadda. Waa waqti la xasuusto. Cumar Faaruq Cismaan, xogayaha NUSAJ, ayaa ka dhawaajiyey in sharciga lasoo taagi doono kuwa ku howlan dilalka iyo dhibaateynta saxafiyiinta Soomaaliyeed ee maxkamadda adag ku shaqeynaya. Dhibaatada lagu hayo saxafiyiinta ama xarumaha warbaahinta, gaar ahaan amniga saxafiyiinta lagu hayo, taas iyadana waxay noo tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka hadlayna ay ka mid tahay. Marka taas marka laga fiiriyo, annaga waxay noo tahay ururka qaranka saxafiyiinta Soomaaliyeed runtii arrin nagu weyn, maadaama horta dilkii iyo dhaawacii loo geysanayay saxafiyiinta uu hoos u dhacay. Haddana waxaan dareemaynaa in dhibaatadii iyo handadaadii cagajugulintii lagu hayay saxafiyiintu inay weli sii socoto. Waxaan arkaynaa sida hadda ka muuqato dilkii ugu dambeeyey ee 3 May 2024 lasoo dhaafay, habeenkii Arbacada ee Khamiista soo galeysay, magaalada Baydhabo lagu dilay nin saxafi ah iyo xaaskiisa. Taas waxay ku muujinaysaa saxafiyiintu in meel kasta lagu beegsanayo, xataa waqtiyada ay jiifaan oo ay qoysaskoodu la joogaan, in la beegsanayo. Xogeye Cumar Faaruq ayaa sidoo kale sheegay inay ku guda jiraan sameynta tababaro saxaafadeed oo aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed kor loogu qaadayo, taasi oo gudaha iyo dibaddaba ka dhici doonta. Cumar Faaruq ayaa wuxuu tusaaleeyay in loo baahan yahay in saxafiyiinta Soomaaliyeed la dhiirrigeliyo islamarkaana loo sameeyo aqoon kororsi ballaaran. Annaga xoogga hadda waxa aan saarayna waxay tahay sida aan sanadkan ka dhignay oo kalenta halku dhig aan ka dhignay, waxa waaye saxaafad tayo leh. Saxaafad tayo leh waxaa lagu gaari karaa waxay tahay in aqoonta kor loo qaado saxafiyiinta. Waxaan hadda tababar u qaadaynaa oo dalka dibaddiisa saxafiyiin, oo aan rabno in wax la soo baro oo ay dad ajaaniba ay wax soo baraan si aqoontooda ay kor ugu qaadanto. Taas waxaan ula dalleynaa waxay tahay in fikirkooda iyo wacyigooda iyo aqoontooda inuu kor u qaadmo, si ay saxafiyiinta kalenta ay wax u baraan, si ay aqoontooda isbedeshay ee dhinaca wanaagsan aaday iyo xirfadooda wanaagsanaatay in ay ka dhex muuqato warbaahinta, xarumaha warbaahinta ay ka shaqeeyaan, iyo saxaafaddaba. Taas xoog ayaan saaray. Waxaan sidoo kalenta aan wadnaa olole loogu doonayo in cadaalad loogu raadiyo saxafiyiintii la dhibaateeyey. Cabdiraxiin Cabdullaahi, Hon Cable TV, magaalada Muqdisho.